الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. iyadoo guud ahaan ba caalam الإسلام maanta si weyn looga ciiday ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxay maanta si weyn u ogeen ciidaasi barakeysanay ciidda Raadxada magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa shacab weynaha ku dhaqan kala soo qayb galay ciidda barakeysanay ciidda Raadxa maamulka gobolka Saraar ka digmada Caynab taliska qaybta booliska culimaawdiin iyo masuuliyiin kale barasaab ku xigeenka gobolka Saraar Boqor Shida Cali maayirka magaalada Caynab Xasan Yuusuf Aadan iyo ku xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar gaashaan la sare Saleeban Ducaale oo Baxri Dhagac Cade iyo qaar ka mid ah culimaawdiinta waaweyn gobolka Saraar ayaa bulshada hadal kala duwan uga soo jeediyay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynab oo ahayd meesha ugu ballaaran ee lagu ogay ciidda barakeysan ciidda Raadxa waxayna dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar u rajeeyeen sanadkan sanadkiisa eebe ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad. Cisi fidaarayna Allah yeelo, waalidiintoodna Allah u naxariisto, qof kastoo waalidkii dhintay oo wax weeyaan qabriga uu ku jiro Ilaahay u naxariisto. Masaajidkaasi alxamdulillaahi waa taariikh wanaagsan, qof waliba isaga camirta gurigiisa. Wixii kale loogu daraa wax weeye waxaan saaraysaa wixii ugu dar weeye, wax yar baa lala martita wixiina alxamdulillahi Ilaahay inoogu soo dhameeye. Marka aad iyo aad bay Ilaahay maadii ay taagan tahay dhammaadkiisa loo joogaa. Barya weyn way fasaxeen oo ummadda wixii daaq waa daaqay. ilaahay waxaan baraynaa inuu ilaahay maaragtay khayr iyo wanaag iyana u daba mariyo maada dadka kalena waxaan leenahay ee meelaha u oodan waxa weeye sahaseeleen dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidka wax ula baxay ee halkan looga duceeyey ilaahay halkii ay ka soo saareen lacagta